محاي سومالي لان كبران كرتا حالة دا مغالة دا الله سعانو ودي حرون تا قبل كسول وان معلميه يوجودن بيسي ديگنين وحلو غادي مسوليين قد يدى ايه چريتان كچموريه دوان اي كدا بحاين او وقت غان حادر كان ديح جوغه صدح قضب وحكومة دا ايه شعب كباي كو غادين ديگنان شلاعان تا قبل كسول ايه نكسو كوبينا وربحين تنن بقعدة تنجيسك أفريكا كو تالي ديجيت كو دافتاي نبدجلية دا ايو دموقرات ديادا ايا مالميه يوغودن بيسي وحا اي مرتي جلينيسي قرش سياسة ديد او قد دياد ديادا لوغاسو هرچيدو كاسي او لغا بلاباي ميلاها ايوغو نوغليدو قبل كسولو وغو هر ايو ديگانا شلاعان تا قبل كسولو اي كفا اي ديسان ايين قعمو آن كو فرح سنين من نمد ايو دا چركا شعبك ايو حكومة دا سومالي لان ayaa waxa lagu ogaaday masuuliyiin xilka haya oo ugu sarreeyo gudoomiyaha golaha wakiilada inay Soomaaliland nimadu ka dhabahayn tani ayaa u noqon doonta shacabka iyo xukuumadaba faa'iido mustaqbal oo ay ku dabixi doonaan nabadgelyada iyo wadajirka Soomaaliland waana qodobka koobaad ee laga baran karo deganaansha la'aanta magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool معارض كايا كوايا دعدا تنكالسوني دي وقبض نايد وحنا اسكاغا خلدمي معارضة دي يقارن مدى وحنا ييغا لفتو دو معارض كويهين جريتان كاچموريا دا سومالي لان محافظ ناكو نغون كران هاسيا شيا مواد دلين تي وقبض نايد ايا ايشا كوها يين لغو اميني كارو قران كا سومالي لان ايا انكالي وانا فايدة كالي واي كبران كارتو سومالي لان دي قنان شلاعان تا مغالا دا لاسعان ودي حارون تا قبل كسول wariyeyaal dhalasho ahaan ka soo jeeda Soomaaliland ayaa waqtigan haadirka waxa ay faafinayaan wararka boorobagaandada ah ee ka soo horjeeda jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ay dhamaanba u kala jabeen wariyeyaasha Soomaalidu laba dhaweeto oo kala qayb la jirta nabadgelyada iyo wadajirka Soomaaliland xaaladda magaalada Laascaan oo sida xaqiiqda ah uga waramaya iyo sidoo oo kale qayb la soo dhexmaraayo oo ay gacmaha deganaanshaha u diiday gobolka Sool ku adeeganayaan tanna waxay ka barteen shacabka Soomaaliland kaalinta ay ka ciyaareyso warbaahinta wada noolaanshaha iyo wadajirka shacabka Soomaaliland waxana ay xukuumadda Soomaaliland si dhaqso ah u soo afjari doontaa xaaladda laga aloosay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool iyadoo ay taariikhdu qori doonto shacabka Soomaaliland ay u hayn doonaan nin waliba wixii uu ku darsaday ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed